maareeyaha ayda horumarinta wadooyinka Soomaaliland Axmed Yuusuf Maxamed iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa booqasho shaqo ku yimid magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ciirgabo. Wafdiga maareeyaha ayaa markay soo gaareen magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ciirgabo waxa duuleedka magaalada Ciirgabo kaga hortagay barsaab kuxigeenka gobolka Sanaag isduwayaal madax dhaqameed dhalinyaro haween iyo dadweyne oo tiro badan isagoo maareeyuhuna halkaas mid mid ugu gacan qaaday dadweynihii soo dhaweyntiisa u taagnaa. Waxaana halkaas ka hadlay xubnaha oo tiro badan oo isugu jiray mas-uuliyiin dhalinyaro iyo madax dhaqameed oo dhammaantood halkaas ka soo jeediyay hadallada soo dhaweynta maareeyaha ku aadanaa. Maanta halkaa waxaan isugu nimid inaynu soo dhaweyno maareeyihii hay-adda wadooyinka oo ka yimi Hargeysa. Maareeyaha Axmed Yuusuf Maxamed wuxuu ahaa nin xil badan u soo qabtay gobolka Sanaag. Xilkii uu soo qabtayna aanay ceebi ka raacin. Haddana ah maareeyaha guud ee hay-adda wadooyinka waxa uu naga mudan yahay soo dhaweyn. Waxaa maanta sharaf noo ah si isku duuban oo milgay iyo maamuus leh inaanu magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ciirgabo ugu soo dhaweyno maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Soomaaliland Axmed Yuusuf oo ma iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminayo oo kormeer indhaindhayna ku soo maraya shaqada ama ku soo maray degmooyinka Garadag, Elfweyn iyo wadada xidhiidhisa Togdheer iyo Sanaag oo si fiican u socota. Maanta waxaan soo dhaweyneynaa maareeyaha guud ee wadooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Yuusuf Maxamed, taasaan u leenahay safarkii u horeeyay uu gobolka Sanaag ku yimi. Soo dhawow, gacmo furan, haddii Alla ka dhigo insha Allah. Waxaan halkan ku soo dhaweyneynaa maareeyaha hay-adda wadooyinka ahna mas-uuliyiinta Ciirgabo iyo wafdiga uu hoggaaminayo. Waxaan u leenahay soo dhawaada magaaladiinni ku soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. Maareeyaha hay-adda wadooyinka Axmed Yuusuf Maxamed, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inuu Ciirgabo yimaado. Waa nin reer Ciirgabo aad iyo aad looga yaqaanaa Ciirgabo, aad baa loogu faraxsannahay. Waxaa booran karaa inkastoo dad badan aanay jeclaysanayn intii Muuse xukunka hayay, ragga uu noo magacaabay waa ninka ugu wanaagsan ayaanu kolba annaga ninka noo xisaabsanin. Wa isaga oran maayo kuwa kale waa bajaaj, laakiin ninka ugu wanaagsani waa isaga. Aad iyo aad baa loogu faraxsannahay. Waanu soo dhaweyneynaa maanta, waxaanu halka ku soo dhaweyneynaa maareeyaha cusub ee hay-adda wadooyinka Axmed Yuusuf Maxamuud iyo maareeyaha ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaalaha hay-adda wadooyinka oo nagu soo booqday magaalada Ciirgabo. Waxaan leenahay maareeyaha ku soo dhawow maareeya magaaladaadii, mandaqadaadii, dadkaagii iyo dalkaagii oo ku jecel, waxaanu kugu soo dhaweynaa qalbi furan iyo laab furan. Marka waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay maareeyihii guud ee wadooyinka Soomaaliland oo markiisii ugu horreysay safarkii ugu horreysay ku soo gaadhay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ciirgabo. Waxaa farxad noo ah inaanu soo dhaweyno Axmed Yuusuf Maxamed oo hore u ahaa xoghayihii degmada iyo agaasimihii cisbitaalka. Maanta halkan waxaa ku sugan shaqaalihii dowladda hoose iyo shaqaalihii cisbitaalka. Waxaa guul iyo farxad u ah Axmed. Waxa aynu ka dheehan karaynaa waxa weeyaan sida ay labada hay-adadu ka shaqaynayayba shaqaalihiisu halkaa u taagan yihiin. Oday wasiir ahina mar waa yaran laaga. Marka waxaanu leenahay annagu shaqaalihii cisbitaalka haddaanu nahay maamulkii ka hooseeyey, kalgacaylka iyo shaqadii uu gobolka u qabtay waxaanu ka dareenaa cisbitaalka. Horena dowladda hoose looga dareemayay, de wasiirka maagay waxaanu leenahay wasaaraddaaduna ha laga balyaan laga dareemin. Maareeyaha hay-adaha wadooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Yuusuf Maxamed ahaana agaasimahaygi hore, waxaanu kusoo dhaweyneynaa haddaanu nahay dhallinyarada reer Ciirgabo iyo dhallinyarada gobolka Sanaag gacmo furan. Axmed waxqabad waa ku hubnay, insha allah wax badanna waa ka rajeynayna. Waxaan leenahay kusoo dhawow degmadaad iyo gobolka. Waxaan kusoo dhaweyneynaa Axmed Yuusuf oo ah nin howlkar ah oo gobolka Sanaag aad iyo aad wax uga qabtay, maantana nagu soo gaadhay safarkiisa uga horreeyey isagoo loo magacaabay maareeyaha wadooyinka. Waxaan leenahay maasha allah kusoo dhawow Axmed gobolkaagii. Waxaan kusoo dhaweynayaa Axmed Yuusuf oo loo magacaabay wadooyinka, loo magacaabay baan kusoo dhaweynaya. Soo dhawow baan leenahay, soo dhawow maareeyaha wadooyinka. Waxaan leeyahay maareeyo kusoo dhawow gobolkaagii Sanaag
أحمد يوسف نوحون لأنه جرجر كهاد كوين رجي هاد اللي جاي. قبل كايدا كاجي بحكور شيء نقولي قبل نمو بحنكو صور دوين أنا يرا نمو ويا نمو عقال نمو إيه هالكر إيه شقاء وناك أنا كوجو جين إلى هنا حكول أنا كرو كاجا ميت سن يمين ولا سنة كديكو. وحنو لأن أحمد هذا يادو صدو رنتي وقف and كرتيلة مسؤول كسبحي كرحلك مدحونه نو واسيبي هذا ياد بنو صدوين نهضان نهير عرقاب أردن. أحمد يوسف برشادة أنت على جسور دوينة الشيخ يا شريف له إمام القبل إمام الدقمة له صدنا ككيلو متر كجهر تيم واحد موجنا يسا ربيتان كأي برشادة وقف تهرير على جابه وقت جو الدقمة تشوجا يا وقت جو بعد عثمان كهابا وأنا واحد بدن قبتي مريا عيد هو مريت هو دوين كسمال لأن أحمد يوسف محمد وقبل قبل دي سجنا حلقة سكال لي هي سوى نقوم هذا عليه سيد الديران دم ما بدي كان ده قبل كسنة قوم مريا لو جسور دوينها هر مامول هر قبل هر دكمه هر كران هر عقالات ايه هر دنيارو دمان ايكو سودوويي مقالا مدح ده قبل كسناك عيركابو وحالي ادي اد بادو ماتسنتين مدحوينة كران كسنا سلان قيمة بلان مدحوينة كوحيقين كا سدح ده قول كران دمان هايرها مدح بنان ايه كران كا دمان تو سلان قالي هاني كسنا وحان رمتي ادي اد درين بوحا وشرف بادن ايقا موقتا دوينة هرير عيركابو يقود هرير سناك با وحان واركا dadkay aan kala maqlayn wada joognay misna runtii si fiican igu soo banabay cusub wanaagsan isoo dhaweynaya madax iyo majaba muddo dheer ma kala maqnayn waxaan untaana aan ku maqnaa xil wareejintii iyo hawshii iyo shaqadii la igmaday haddana waxaan u socdaa oo kaliya waxay tahay inaan wadadii ceer gaabo tog dheer iyo salaag oo runtii halbowlaha wadooyinka qaranka tal himiladeen iyo hankeenu wada higsanayo ah tii muddada dheer la soo bilaabay ahayd habsami u soconaysa inaan si degdeg ah u soo gaadho سفر كانوا مين تابوها وصومر إن شاء الله وأنا كل نقدونا يدو عن فيني فيني يقف قف يقال قال يقضب قضب وتابن دونه لكن في الحد إن يتجنن تنا الكل اللي يلو صوتك دقي وعن زب العاصمة دي قالوا ضد كينا يا دين تاتون لا ولا عشان وضد يعكم قد يقرع تجنني يقال فتوى تجار ومحمود محمد حسن صراف وربا أنت قرنك سومالا أرجع